السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أوراق سندا وضي المال والبؤد جوكتام وضبضا أدورر كينا كم غلي دونتان وحاك كميدا برسن 24 يا شكتي دقالكا كسعودا قلها إيتوبيا إنو قركا وساريهاي إنو قلها مقالة هادي السبب عاسمة دا دلك إيتوبيا لغو دحد دقالمو sidoo kale warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay inuu dagaalku xirkas ku sii shareerayo oo xoogga ku dagaalamaya gudaha Itoobiya qoloba dhankeeda ay gurmadkeeda diyaarsanayso sidoo kale WFP ayaa sheegtay 9.4 milyan oo qof inay ku waxyeelaysan yihiin waqooyiga Itoobiya iyagoo macluul gaajo halkaasi ugu baabaya qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaan waxa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Muhammad Umar ayaa safar kadis ku tagay xadka Soomaaliland iyo deegaanka Soomaalida waxaan idinkaynaa faahfaahintaasi dheer sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay 1 milyan oo arday ah inay ku waxbarasho waayeen waqooyiga xamarada ee xoogga TPLF ee qabsadeen iyadoo 4700 oo macalin ah ay ku shaqo waayeen qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan barnaamijka waxa igala qayb galaya saaxiibkay Bidan dalka Itoobiya sida aan wada ogsoonahay waxa ka socda dagaal xoogan oo u dhaxeeya xoogag isxulafaysay sida mucaaradka wa TPLF iyo Ola iyo dawladda federaalka ee dagaalka waxa la sheegayaa inuu cirkas ku sii shareereeyay maalinba maalin ka dambeysana uu ka sii darayo sidoo kale warbaahin caalami ah ayaa waxay qoraysaa inuu dagaalku qarka u saaray gudaha Itoobiya isla galo maxaa xogoga kaayna shada ma koobad maahan tahay dagaalka ka jiro gudahan dalka Itoobiya wali wuu socdaa meelaha ugu darnaan ma taqaan uu maraya xoogaga TPLF iyo OLA in badan baa waxay ku hadaaqayeen in ay gudaha u galiyaan magaalada iyaga oo weliba taageero mug leh oo xagga dhanka afka ka helayo wadamada reer galbeedka oo hadda ay ka mid tahay France 24 iyo Reuters AFP AB dhammaan waxaasoo dhan mataqanay waa taageere mataqanay u yihiin iyaga oo doonayo inay afka Itoobiya mataqanay ku burburiyaan in badanna de waa laga cawday oo la yiri dhibaato iyo mataqanay nagu hayaan laakiin ilaa iyo hadda waxa arkaysaa in reer galbeedku aad ka dareemi karto inay doonayaan dhibaatada ka jirta dalka Itoobiya in ay sii dheeraato France 24 ma aha markii ugu horeysay oo qoraal caynkan oo kala ah ay soo geliso ayna ku sheegayso in dagaalka uu geli doono gudaha magaalada Addis Ababa marka maalinkii dagaalku uu ku soo dhawaaday Addis Ababa ilaa iyo maanta hadda aan joogno waxay leeyihiin magaaladii baa la qabsanayaa waa la gelayaa safaarada ka baxaarayay marka waxaan kaloo arki karnaa dagaalka intii hadda uu soo dhawaaday in nimanka aad loo riixay dhib badan ma taqaan ay kala kulmeen dagaalkana ma dhawo ilaa hadda ma taqaan ay waa dagaalku waa socdaa halkaas waa isku farasaaray marka inay hadda xilligan ay magaalada ay soo galiyaan ma cado dawladda federaalka Itoobiya guulo waa weyn sheegaysa iyadoo madaxda dalka ugu sarreysay ay jiid hore ka dagaalamayaan maxaa warbaahintan reer galbeedka ama France 24 baan tusaale ahaan soo qaadanay waxa ayaga u gaarka dhilada u gaarka ay ogsoon in ay Addis Ababa gudaha la isla galay maxay tahay maadaama dawladdu iyo xukuumadiiba ay jiid hore ka dagaalamayso dawladduna ay guulo hore dhaca sheegaysa saan wada ognahay bu abi wuxuu iska fogaayay horta beesha caalamka in mataqana ay farageliyaan arrimahooda gudaha taasi waxay keentay marka in ay dagaal ay la galaan isaga si meesha ay uga saaraan dagaalkaasi oo noqon karo in barbagaando oo afka ah oo warbaahinta caalamka ay aad u tabinayaan tusaalaha ugu dhow ku sii kar waxa weeye CNA oo Mareykanka laga leeyahay dadka ku sugan gudaha dadka ku sugan gudaha intii la hadasho oo ay isku diraan cod ama muuqaal iyo mataqana ay gudbiyaan waa CNN aan dhahay waa waaxalda eregaas marka waa codkaas iyo muuqaalkaas ay adeegsanayaan oo dadka gudaha ku jira iyo ka helayaan marka hal askari baa la wareysan wareys laga soo qaaday ama muwaadin gudaha ku jira kaasa hal isbuuc mataqana yaala bumbuuninaya halkaas ay qabsadeen intay mareen waxa sida mataqana wax macquul gal mataqana ma ahan abiina de horeba u diiday marka ma lama dhaylasan karo dagaal uu Itoobiya ku jira oo muxuu aha xooga TDF awood way leeyihiin oo la awood way leeyihiin laakiin sida loo bumbuuninayo dagaalku ma ahan laakiin hagaad de waxa dhici karta abi inuu ka guuleysto ugu dambeyn sidoo kale WFP ayaa waxa ay sheegtay 9.4 milyan oo qof inay
macluul ugu baabayay wqooyiga dalka Itoobiya. Sida wada ogsoonahay, wqooyiga dalka Itoobiya waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo dawladda federaalka iyo xoogan TDF ama TPLF ay ku gacan saareen. Kadib arrintaas, dagaalkaasi waa kii xagga ka soo wareegay uu soo wareegay gudaha kale ee gobollada kale ee Itoobiya. Macluushan laga dheernay ma cunaqabateyntan caalamiga ee dawladda federaalku ay saartay iyo arrimahan kale ee isbiirsaday unbaa mise wax kaloo waxaa jira u dheer gobolka waqooyiga Itoobiya? Maya, horta dagaalka sida hadda uu u bilowday, xilliga u bilowday dagaalka oo waqooyigu ka bilowday ilaa hadda, inta badan dadka halkaas ku dhaqan maysan helin waxyaalaha tasiilaadka ay u baahan yihiin. Taasi marka waxay keentay dadka marka inay waayaan cuntadii, inay waayaan muxuu ahaa wata daruurigii, inay waayaan caafimaadkii, wixoo dhan. Marka hay-adda WFP-na in badan mataqaana ay ku celcelinaysay in gobolkaasi dhibaato ay haysato, in mataqaana macluul ba'an halkaasi ay ka jirto. Laakiin hase ahaatee warbixino fara badan oo horey u soo saareen ama ay ka dalbadeen dowladda in meesha ayada la gaarsiiyo caawimaad, waa kaan ogeyn oo dowladda federaalka Itoobiya ayaga laftooda ay ku tuhuntay in ay sameynayaan in qaar badan oo jawaasiista mataqaana ay ku jiraan oo ka faa'iidaysanayo. WFP waxaan ku naqanay dadka in markii xilliga ee beeraha ay soo go'aan in dadkii raashin ay u qaybiso, xilliga abaaraha ay jiraan ama macluusha ay jirtana inaysan waxba siinin wax mataqaana ay jiri baheed. Marka haddana arrimahan ay leeyihiin macluul baa jirta, macluul way jirtaa oo taas lasma weydiinayo, laakiin iyaga laftoodu dacad inaysan ka ahayn bay u badan tahay arrintaad ay sheegayaan. Dowladda federaalka iyadu waxay ku eedeysay WFP in ay dana gaara iyo taageero gaara siinayso waqooyiga dalka Itoobiya, in ay qaylo dhaantan iyo dayrtan ay ka waday in waqooyiga Itoobiya ay macluul iyo gaajo loogu dhammaanayo. Dowladda iyo WFP-na inay isku fiicneen baa la sheegay, oo ay dowladdu ku eedeysay inay uga janjeedo xagga xoogga TPLF. Ma la sidii karaa arrintan dhawaaqan ka soo yeeraya WFP? Waa arrintii ay dowladda hore u eedeynaysayna waana qeyldaanteeda hore unbay lamid tahay. WFP waxay ka mid tahay unadda quwadda haddaan ku sheegay oo reer galbeedka ee inta badan doonayo ama fargelinta ku haya Itoobiya ayay qayb ka tahay. Inta badanna hay-adaha lagu tuhmayo in mataqaana ay garab siiyaan xoogga mataqaana ee hadda dagaalka mucaaradka ee dagaalka wada ee muxuu ahaa Tigray, iyo mataqaana ay qayb ka tahay. Marka in ay sheegtaan in mataqaana gobolkaas ay dhibaato ay ka jirto ama ay ku celceliyaan mar walba, wax mataqaana la dhaylasan karana wax iska caadiya wey. Haddaan weli haddaan kusii socono barnaamijkeeni, waxaa la sheegaya madaxweynaha dowladegaanka Soomaalida waa Mustafa Maxamed Cumar in uu safar degdeg ah ku tagay xadka Somaliland iyo deegaanka. Arrintaa uu madaxweynuhu u tagay halkaasi maxaa faahfaahin ood inooga haysaa? Horta waxa ugu muhiimsan oo in laga hadlo mataqaanayo u baahan oo hoose yaa waxay tahay in madaxweynaha halkaasi mataqaanayo waxyaabaha ugu badan uu ka wacaynayo ama ka cabanayo ay tahay xagga qiimaha lacagta. Waan ognahay in muxuu ahaa kilalka dhan meesha lacagteeda laga soo sarifa inay tahay wajaale, oo haddii mataqaanay lacagta halkaasi ay ka kacdana ay mataqaanay hadda jigjigi iyo weli dowlad degaan kulli ay dhibaato badan ay kasoo waajahayso. Marka waa halka laga kontrolo wey maxaa qiimaha sicirka. Marka wuxuu si hoose oola galay ganacsida halkaasi joogtay in sicirka aan la kicinin mataqaana laga waxayo. Somaliland mataqaana wuxuu kala hadlayay arrimo hoose oo iyada lafteeda mataqaana ku saabsan haddii xaaladda xumaato, halkii mataqaana xaaladda ay loo baxsan lahaa in iyada lafteeda mataqaana si hoose ayay sheegay xubno muhiim ah in uu doonayo in meesha ayda marin uu ka helo, haddana mataqaana uu xoogaa shahood iska siiyo, kadibna haddii mataqaana baasha ay halowdo waanka ka boodo uu xil caalami kasii samaysto aada weyn. Laakiin warbaahinta madax bannaan waxay sheegaysaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in uu ku ballansanaa jiidda hore dagaalada uu la tago, hase yeeshee uu dhankaas u weeciyey oo hadduu jiidda tagay xaaladu kharaaraato isagoo dhiil la sii gelin Somaliland inuu hormarinayo Somaliland hadduna xaggaa uu dhanka kale ka wareegi doono jiidda hore sii aadi doono. Tanba waa jiidda hore, jiidda kala duwan. Jiidda midna mataqaana waxaa weeye waa Tigray meesha lagala dagaalayo, midna waa jiidda aad doonaysa inaad ku baxsato. Marka xaaladda Itoobiya waa adag tahay. Marka qof kasta oo meesha kililka ka hayo madaxweyne ka noqdana inta badan xasil ku dambeeyaa haddii mataqaana uusan isgaran oo mataqaana iska cararin iska baxsanin. Marka Mustafa kulley nin aqli leh inuu yahay maleen oo isku halleyn karin Itoobiya xaaladda ta ka taagan. Daawadayaal, barnaamijkeenni aynu ku eegayna xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.